iyagan dhacde ayaa ku eedeeyey xarakada shabaab almujaahidiin inay iyagu ka dambeeyeen dad dhowaan qabsaday qayb ka mid ah suuqa weyn ee bakaaraha, kaasoo ay ku basbeeleen tobanaan fuusto oo shidaal ah oo ay ku ganacsanayeen qaar ka mid a ganacsatada suuqaasi. Sheekh Yuusuf Siyaad Indhacadde ayaa sidoo kale waxa uu ku beeniyey shirkii Sanjaraid inay dowladda kumeelgaarka ay ka dambaysay dadkaasi dhibaatada ku keenay ganacsatada shidaalleyda ee suuqa bakaaraha. waxaanu sheegay sheekh inuu isagu ka warqabo sababta ay dabkaasi u kiciyeen shabaabku, isagoo xusayna inay jiraan sida uu warka u dhigay lacago la kala lunsaday oo u sheegay in la door biday in kicinta dabkaasi lagu daboolo. dabkaas dowladdu ma gudin shaqana kumalaha, waxaa bitay ayaga weliba dabku uu ka dhacay meel ayagu ay leeyihiin oo shidaal qarax ay ayagu ku sameeyeen. shidaalka waxaa haysay gabar layra karuur oo la yare oo ayaga ka tirsan. runtii lacag bay kala nuusadeen, maray lacagtaa kala nuusadeenna si aan loo xisaabtamin ayay dabka qarax ay sameeyeen ayaa gubay. dabkaasu saasuu marka ummaddii kalena ku dhibaateeyey. wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda kumeelgaarka sheekh Yuusuf Siyaad Indhacadde waxaa kaluu ka digay guddi ay u bixiyeen xarakada shabaab almujaahidiin inay u istaagaan sidii ay u saacidi lahaayeen dadka uu khasaaraha ka soo gaaray dabkaasi, kuwaasoo uu sheegay in la doonayo in lacago kale lagu urursado. marka ummadda soomaaliyeed waxaan uga digaynaa inaysan maaragtay nimankaas aysan dhaca iyo boobka ay wadaan hantidooda gubay ay kadib doonaadaan hadday kaalmo bixinayaan marsiiyo guddi ganacsato iyo dad aamina yaan nimankaa mooryaan diimeedka ah oo ayagu sababtu ah inay gulaan hantidaas haddana raba inay dhaqaalaha ku dhacaan aysan u dhiibin. horey ayay dabkaasi uga hadleen mas-uuliyiin ka tirsan xarakada shabaab almujaahidiin, kuwaasoo sheegay inaan la garanayn ilaa iyo hadda sababta dabta ay ka dambaysay dabkaasi, hase ahaatee baaritaanno ay soconayaan. ummadda ayagaa horta gacmahooda ku kasbaday, laakiin markaan u nimaado asbaabta markaan u nimaado boqolkiiba 80 iyo ku dhowaad waa soo dhadhow yahay. insha allahu sida ugu dhaqsaha badanna waa loosoo bandhigi doonaa, haddeerna waxaa lahayaa 80% ku dhowaad sababtii iyo wixii dhaliya waa lahaya insha allah. si kastaba ha ahaatee wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda kumeelgaarka oo sidoo kale aanu wax ka weydiinay dhadhaqaaq ay ciidamada dowladdu maalintii shalay ay ka sameeyeen qaybo ka mid a magaalada muqdisho ayaa gebi ahaanba ka gaabsaday inuu faahfaahin ka bixiyo arrimahaasi. cabdinuur muude, al cadaala.